ومجلد هرجس عاصمة الصوماليلان waxaa laga taagayaa calanka dalka Taiwan oo ah dal yar oo hoostaga China. Dhowaan ayaa waxaa soo ifbaxay xiriirka diblomaasi ee Soomaaliland iyo Taiwan kaasoo ka soo horjeesteen dowladaha China iyo Soomaaliya. Safiirka jeena u fadhiya Soomaaliya ayaa tagay magaalada Hargeysa ee xarunta Soomaaliland waxaana in badan la kulankiisa iska meermeeriyay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Muddo 7 gudihiis ah ayaa laba jeer dowladda jeena Soomaaliland u dirtay wafdi ka socda dowladooda balse ma jiraan wax muujinaya qabsoomidda kulan dhexmara Soomaaliland iyo jeena. Haddaba maxay kula muuqataa daawada in uu ku dhammaanayo khilaafka Soomaaliya iyo Jeena oo isku dhinac ah iyo Taiwan iyo Soomaaliland oo iyaguna isku dhinac ah? Cabdiraxmaan Xaaji Ciid Timcade, muuqaal iyo maqal baahiyaha City, magaalada Muqdisho.